asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maalin wanaagsan kheyrtooda nagala xirta halkan oo barta youtube-kan kulana maalba nagala socotaan caawa warkan waxaan kusoo qaadan doonaa in abiy axmed oo dhexaadinayo mucaaradka somalilan iyo madaxweyne muuse biixi cabdi taasoo laga baqay in somalilan muddooyinka soo dhow ay burbur oo ka dhacdo sababtoo ah dhibaatada iyo isqabqabsiga faraha badan ee jiro ayuu micnaha dhexaadin ka samayn doonaa waxaa kaloo soo qaadan doonaa ciidamada danab oo gobolka shabeellaha hoose ka fuliyey howlgal culus ayagoo burburiyey xaruntii miinooyinka iyo qaraxyada laga soo abaabuli jiray ee ururka al-shabaab ku lahayn deegaanka shabeellaha hoose marka haddaan ku hormarno dhexaadinta somalilan laga dhex bilaabi doono waxaa leeyahay muuse biixi cabdi iyo mucaaradka muddo fara badan ayay haysteen isfaham waa ayaana ka dhacay halkaasi maadaama ay kala fogaadeen xagga siyaasadda muuse biixi cabdi wuxuu isku dayay inuu labada gruub oo meesha ka saaro oo labada xisbi meesha ka saaro laba xisbi oo cusubna meesha oo keeno oo loo kala bixiyay barwaaqo iyo waaberi hadda waxaa laleeyahay abiy axmed wuxuu dareemay in dhibaatada halkaasi ka jirto isqabqabsigan uu sii dheeraan karo isdagaalkuna oo dheeraan karo marka waxaa la go-aamiyey abiy axmed waxaa leeyahay qadka telefoonka ayuu kala hadlay muuse biixi cabdi marka wuxuu leeyahay inaan dhexaadi ayaan diyaar u ahay waa inaad dhexaadin diyaar u garowdaan marka dhibka ugu badan dowladda muuse biixi cabdi ayaa wada leeyahay sababtoo waxay rabaan labada xisbina meesha ka saaraan labada xisbina xaq ayuu leeyahay inay tartamaan marka dhexaadintaas halkaas laga bilaabi doono waxaan arki doonaa sida wax uu xaliyo muuse biixi cabdi iyo mucaaradka loo xaliyo oo abiy axmed oo xaliyo abiy axmed wuxuu leeyahay isqabqabsigiina iyo dagaalkiina faraha badan waxba ma keenayo somalilan inay burburto oo laba gruub loo kala baxo oo qabiilaad iyo hadda kadib dhib loo noqdo waxba ma tarayso marka burburka ayaa laga hortegayaa mucaaradkana ayagana waxay maalin hore ku dhawaaqeen inay samayn doonaan dowlad cusub markii waqtiga ay ka dhamaado dowladda hadda jirto ee muuse biixi cabdi uu hogaamiyo marka isqabqabsigaas isjiidkaas kabacdi waxaa waaye xaaladda meel xun ayay gaartay nimankan oo laga tirtiri raba saaxada siyaasadda iyo nimankan oo dhahayo dowlad cusub ayaan ku dhawaaqayna marka meesha inuu dagaal ka dhici karo shaki kuma jiro in las dagaali doono faraha laisla geli doono shaki kuma jiro marka hadda waxaa leeyahay abiy axmed maadaama aysan dowladda aysan ka amar qaadanayn dowladda soomaaliya iyo meelo kale wadamo kale aysan war ka yeelayn abiy axmed oo aad u xushmayaan leeyahay maadaama abiy axmed oo yahay dowlad quwad badan oo Ethiopia inkastoo ayadana dhibaato iyo dagaal haysto laakiin waxaa la abiy axmed wuxuu diyaar u yahay inuu dhexaadiyo muuse biixi cabdi iyo mucaaradka somalilan haddii somalilan burbur ka dhaco Ethiopia naftigeeda uu saameynaa mid sababtoo xuduud ay la leedahay marka abiy axmed meelo fog ayuu ka fikirayaa waxaana la leeyahay inuu badbaadiyo ayuu rabaa dowladnimada somalilan haddii maanta la dhihi xasan maxamed ay dhexaadinayo maysan yeeleen laakiin hadda way ka yeelayaan abiy axmed inuu dhexaadiyo marka Soomaali nacaybka marka qaar meel xun ay ku gaarsiinaysaa marka waxaa la leeyahay hadda abiy axmed qorshahaas go-aan ay ku gaaray wuxuu ka qayb galay laba maalin ka hor calaamasaarkii William Ruto oo lagu doortay dalka Kenya haddana waxaa qadka telefoonka kula xiriiray ninka la yiraahdo muuse biixi cabdi wuxuuna u ballan qaaday inuu dhexaadin doono wax tilaabo iyo dhaqaaqan ayaan la sameynin banaanbaxyo iyo foodan ayaan la sameynin qolooyinka mucaaradkana qolo kale ayuu u diray ayagana inay la hadleen loo maleynaa marka dhibaatadaas iyo dhibkaas in lasoo gabagabeeyo muuse biixi cabdina doorasho qabto waqtigii doorashada loogu talagalay ama waqti lasla ogyahay la qabto ayay macnaha sheeg ka wada hadli doonaan waxaana laga yaabaa in mucaaradka la dhaho muuse biixi cabdi hadda waqtiga maadaama uu ka kooban yahay ugu dara muddo 6 bilood ama 8 bilood ah si doorashada rasmiga loo gaarsiiyo meesha sababtoo hadda hal bil gudaheed wax walba laguma qaban karo miisaaniyadda lagu qaban lahay doorashada horta way taalaa laakiin waxaa meesha ka maqan guddigii iyo macnaha farsamooyinka kale iyo diyaarintii iyo xarumihii iyo meelihii dhanba lama diyaarin marka aad iyo aad ay howl ugu baahan tahay hal bilna wax laguma qaban karo marka waxaa laga yaabaa in waqti la siiyo dheeri ah oo Somaliland maamulkiisa la siiyo muuse biixi cabdi waqti ku filan oo isku diyaariyo nimankan mucaaradkana la hadlo warnamiyada jooga doorashadu way ka qayb galaysiin xisbiyiinna wax tirtiraya ma lahan sideen ay wada shaqeyn doontaan marka tartanka la gaarana tartanka gala hadii la guul dareystana iska tag hadoo muuse biixi guul dareystana asaa iska tagay marka waxba culeys ma lahan waa si wanaagsan hadii abiy axmed balqaadka uu sameeyo haduu ka dhabeeyo marka waa ogaan doonaa Somaliland wixii ka soo kordho akhbaaradkooda bariyahan isqabqabsigooda iyo dhaarta baraha bulshada isku marnaan bariyahan wazaid ay ahaday marka waa ogaan doonaa laakiin waxaan rajeynayaa in Somaliland wada fiican ay marto wadada dariiqa oo doorashada lagu qaban jiray in la marsiyo oo aan dagaal iyo foodo kale loo horseedin in Somaliland wax wanaagsan ma dhul Soomaaliyeed oo burburayna dadna ugu ma jirto anaga dambaha saxaafadana ahay muuse biixi cabdi waxaan ku boorinaynaa inuu xaaladda qaboojiyo nimanka mucaaradkana waxaan ku boorinaynaa in xaaladda qaboojiyaan si Somaliland doorasho u dhacdo waa meesha kaliya oo hadda maanta lagu gamban karo inkastoo Somaliland aysan dowladeeda aysan ogolaan reer Soomaaliya kale inay meesha tagaan ay ku gambadaan haddana waa maamul dhisan oo nidaamsan oo aan waxba dhibaato maanta aan ka jirin oo qaraxyo iyo dhibaato aysan ka jirin marka waa ugu hambalyeynayna maadaama ay guushaas ay gaareen in dhibaatadaas dhibaato kusoo korortana ma rabno guusha ay gaareen in hadafkaas miraheeda ay gurtaan ayaan jecelnahay walaalahayna Soomaaliya waxaan leenahay Somaliland
guul iyo gobonimo xaaladan hala qaboojiyo doorasho rasmina hal aado. Haddii aan taas ka gudubno ciidamada danab aad iyo aad u tababaran ayaa beryahan waxay wadeen howlgallo ka dhan ururka al-shabaab waxayna xalay waatay burburiyeen dhankaas iyo shabeellaha dhexe iyo hiiraan waatay dad ay ka burburiyeen oo ururka al-shabaab weerar ku qaadeen oo meelo ay ka qabsadeen oo dad fara badan ay ka dileen. Haddana maanta waxay galeen deegaanka la yiraahdo Tixsiile iyo meelo u dhow oo tuulooyin ah ayay galeen halkaas ayayna waxaa leeyahay Garasaani meel la yiraahdo iyo Tixsiile ayay galeen oo waxay dhulka la jareen ururka al-shabaab waxayna ka qabsadeen meelo fara badan xarumo fara badan oo istiraatiiji u ah oo macnaha Tixsiile iyo deegaanadaas hoos tago ayay waxaa leeyahay weerar ku qaadeen waxayna dhulka ku dareen ururka al-shabaab meelo fara badan oo xarumihii miinooyinka iyo qaraxyada laga soo sameyn jiray laguna dhibaateey jiray dadka shacabka Soomaaliyeed ayay halkaas weerar ku qaadeen. Ciidamada danab waxay sameeyeen howlgal deegaanada guri ayay u galeen kadibna waxay soo qabqabteen qalab qaraxyo iyo barnaamijyo fara badan ay gacanta ku dhigeen weerar ayayna ku qaadeen. Marka ciidamada danab hadda beryahan waxay u soo jeesteen in ururka al-shabaab ka tirtiraan gobolka shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose iyo hiiraan inay meel ka saaraan. Marka taas beryahan waa soo tiraysay ma garan karo danab sababta ay hadda si degdeg u howlgalayaan oo shalay kaliya laba weerar ay qaadeen ururka al-shabaab ku qaadeen hadda maanta waa tii saddexaad oo haddana ay ku qaadeen oo laba tuulo oo isku dhow Garsaan meesha la yiraahdo iyo Tixsiile ay ku qaadeen gacantana ay ku dhigeen. Marka aad iyo aad ayay dadaal fara badan u sameeyeen ciidamada danab waxayna sheegeen inay ururka al-shabaab ka tirtiri doonaan Soomaaliya meel walba ay joogaan ugu dabageli doonaan meelaha qaraxyada iyo weerarka laga soo abaabulanayo inay gacanta ku dhigi doonaan meel walba oo lagu sheegan inay lugahooda ugu tagi doonaan. Ciidamada danab waa ciidamo Mareykanka tababaray ciidamo cabsado oo dagaal iyo waxa ka baqa ma aha waa ciidamo aad u tababaran. Marka tacticooda xataa waxaa lagu leeyahay meelaha qaar diyaarada ayay iska qaadanayaan oo diyaarinta qaataan duqeynayaan marka duqeyn ka bacdi meesha u galayaan. Marka xaalad aad u wanaagsan ay macnaha meesha ay ku dadaalayaan ay marayaan ciidamada danab waxaa leeyahay waa ciidamo aad u taageero Mareykanka dhaqaale u siiyo mushaaraadkooda iyo tababarkooda asaga bixiyo. Marka ururka al-shabaab waxaa leeyahay ma jecel ciidamada danab sababtoo waa ciidamo aan gabanin qalabkooda oo dhameystiran yahay qalabaha ay xiran yihiin iyo waxyaabaha saadka iyo cuntadooda xataa cunto sijil ay wataan lagu leeyahay. Ciidamada danab duur inay joogaan inay magaalo joogaan waa isugu mid. Marka howlgal aad u culus ayay sameeyeen guul ayayna ka gaareen danabna beryahan waxaa leeyahay looma babacdhigi karo ururka al-shabaab waatii ku furnaayeen barnaamijyada qabiilaadka waatii lagu furay ayaama dhaweeto waatii galmudug oo dhan ay ku kacday hiiraan looga kacay oo haddana xaaladii dagaalka uu kusii batay haddana waxaa loo rogay dhan kale ayaa leeyahay oo dagaaladii iyo wixii waxay haddana usii wareegsadeen ciidamada danab ayaa kusoo biiray oo howlgal toos ah macnaha sameeyo. Marka ciidamada danab kama qayb qaataan waxyaabaha kaleeto oo dowladda federaalka Soomaaliya jid xiratay iyo maxaa la dowladda asaana iyo madaxweynaha la galbinayo waxa shaqadooda ma aha. Ciidamada danab waxa waaye howsha loo dhisay dadaalka ay wadaan kaliya waxa waaye inay la dagaalmaan ururka al-shabaab wax qorshe kale ma lahan siyaasad shaqo kuma lahan qabiil shaqo kuma lahan badbaado qaran iyo wixii la sheegi jiray shaqo kuma lahan. haddii maanta la isku leenayo magaalada qabiil ahaan la isku leenayo xataa shaqadooda maaha waa ciidamada danab waa tababar ay qabaan mushaaraadkooda Mareykanka bixiyo in guusha ay gaaraan waxa waaye in ummadda Soomaalida ay gaartay laakiin waxa lagu leeyahay wax shaqo ay ku leeyihiin iyo wax xiriir ay leeyihiin in qabiiladka Soomaaliyeed ma lahan laakiin waxa ka go'an in ururka al-shabaab la dagaalamaan meel kasta ay galaan ugu daba galaan hooshooda dhan ee loo sameeyay waxa lagu leeyahay waa la dagaalanka ururka al-shabaab deegaanka Beledoogle ayaa tababar qaarkood lagu sameeyay qaarkoodna dibadaha lagu soo tababaray waa niman aan qalabkooda u dhameystiran yahay marka aad iyo aad ay guul u soo gahooyana leeyahay bariyi hadda la soo dhaafay howlgallo oo joogto ah ay sameeyaan marka hadda madaxweyne Xasan Maxamuud oo Mareykanka aaday wuxuu kala hadli doonaa xataa dagaalka al-shabaab Mareykanka aad ay uga hadli doonaa waxaan laga yaabaa inay soo afgartaan isha guul ay ku dhamaato ballanqaadna loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama dowlad cusub ay tahay in ururka al-shabaabna dagaal culus ay ku hayaan marka aqyaaray waa ku maasantiin barnaamijkeena la socodkeena intaas aan la socoteen waxaan ka codsanayaa YouTube-kana subscribe iyo like share inaan la wadaagtaan tan kulanteen dambe xiiso waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.